ninkii tolka ku daba dhunta waa soo qasaaray kii group raadiyo waa soo qasaaray kii diin ku daba dhunta waa soo qasaaray oo waa aragtay go'doona laga wada dhigo culumadii intaasoo sano ee maktabada joogaan masaajidadii waa wada faaruq waxa arkaysaa tuulooyin dadka Soomaalida tuulada dham inta degan inoo soo gaabi su'aal baan rabaa weydiiyay عاش وأنا سايشين كعو مي ساسا لو قنا علمي مدكلا او علامه وفي عن الله هلو حواي حق مرق سوورس حق وادد يريا هجرده markay dhacaysay tira koobana ku dhacday dadkii Madiina ka soo tagay xabashii mid way yaraan asxaabta laakiin markii dambe waa tira badatay waa la isweydiiyay ay koona dagaalaman ay ko dib la sameeyay marka hadda ina yaraato calaamadaheeda ma la diidana laakiin ayakiyaaba gacmahooda ku gudbinaya jazaahumullahu khayran dadka gaarsiiyeen oo si fareen oo hurdada ka kiciyeen ya taasi waa liban mid waxa ugu daraa walaashayda oo aamino way aragnimo yar u leeyahay ilmaha barbaarinteed inta sida loogu barbaariyaa tutorka horta sida ugu fiicneed oo ku jawaab mas'uuliyadda idinka leh qaata ma qaada karno macallimiinteena nooma joogto waxa xasuustaa magaalada aniga deganahay ninka mas'uulka ka ah wasiirkooda waxbarashada iyo iskuulaadka iyo xanaanooyinka caruurta maalin u tagnay dhibaatooyinkooda oo sheeganay waxaan ilaahay ka saan iyo aan ugu sameeyay isaan su'aasha ugu xiisaha badneed wuxuu yiri Cabdiqaadirow mii keeni kartaa 200 oo qofood oo Soomaali ah oo iskoolaadka iyo xanaanooyinka caruurta ka shaqeeyaan iyo isbitaalaadka oo u tababaro 4 sano 5 sano ka bacdi ana garanti u qorayo inaa shaqaalaysiinayo maxaa igu dhahdaa marka su'aashaas miyaysan bulshada ka tirsaneen markaas wuxuu yiri 8 caruura iyo 9 caruura inaa dhashiin ameeshi caruurtiina lagu haynayna hal qof oo idinka kamida inuu joogo ma rabo ilmihiina meelaha caruurta lagu hayo ma gees idinka ka shaqaysiin ma idinka mas'uul ka noqotiin ma mid idinka leediin soo gareysiin maxaa u diideynaa anaka dad kale idin dalabnaayo yiri inay ilmihiina idin hayaan bin aadan markuu ilmaha hayana dib way kala kulmayaan yiri dhalacintiinaba iyo saartiin aadin yeela iskoolaadka imaada isbitaalaadka imaada bulshada ka soo mid noqda aqoon ma lihidin Soomaha ana waxa idin sameeyay yiri dugsiyada sare aqoonta dadka waaweyn lix bilood hooyooyinka loo diraa marka tii anaka magaaladeena way ka faa'iideysto hadda fursadihii waa la siiyay meelaha Soomaalida joogtana iskoolaadka iyo maamulada iyo baarlamaanaadka iyo macallimiintii way ku jiraan laakiin maxaa dhaqankeena bedeli waay calaamadaas su'aalkaas wili nasaaran maxaa wili calaamad su'aalka nasaaran maxaa meel kasta dulmiga iyo tugnimada iyo ala suuqa ilmaheena ugu wada deyn sarti intay ka qorunsan tahay su'aashaas waa mid noo wada taalo hooyooyinka geesmay ka qaadayaan maya iha abooyinka geesmay ka qaadayaan maya amaha dhalinyarada geesmay ka qaadayaan maya amaha waxa su'aalahaas waa midda bas hadda fiiri dalkeena ka soo tagnay dibadana joognaa dalkeena kuma fiicnin dibadana kuma fiicnin inta la aada marka halka meel oo ku nabad galno waxa waaye qabuuraha bas marka carada lagu duugo inta kor rajo kama lihin madaxweynaha wadniisa soo la cabsana ninka lacagta meel loo geeyo malaha ninka aqoonta meel loo geeyo malaha ninka raganimada meel loo geeyo malaha waxa maqlaysaa birmageyda وينو قريدو waa dhaqan wanaagsan hal xabo ma ka sameeyna may wadaadku waa dileena gabdhihi reera waa dileena ixtiraamka ma sameeyna war maya heeriyadan ay iska qaadno waxaan iska qaadi karnaa shaqo ku talagala ilmihi iyo annaki inaan dhahno isku saf aan nahay inteena waa didanahay wax kale ku meel kana sida tutarkan hadda sameeynayo nin tolkiisana ka soo tago kooxna soo tago qabiilna ka soo tago magacna ka soo tago aqoonna ka soo tago oo yiraahdo ha ana daa ma ahane
ninka tolka ku daba dhunta waa soo qasaaray kii guruub raadiyo waa soo qasaaray kii diin ku daba dhunta waa soo qasaaray oo waa aragtay go'doona laga wada dhigo culumadii intaasoo sano iyo maktabadii joogaan masaajidadii waa wada faaruq waxaa arkaysaa tuulooyin dadka soomaalida tuulada dhan inta degan inoo soo gaabi su-aal baan rabaa inaan weydiiye coosh may waxaa sheegaa sugaan ushaa si fiican igu dhacda sida titoorka oo kale marka waxaa waaye wax badanaa idinka neefiyo waaye macnaha waxaa waaye walaalaha waana wada eedeynayaan habeenkin inaa inta soo wada dhuumanno oo inta aa wada fadhiisanno ay ku wada dhegeystaan titorow ee kommentaarka soo qoraan oo markaa soo garno ubaxyo noo soo tuuraan ee subaxdiina video naga soo sameynayaan waa isa dhaqaanaa laakiin toos in loola hadlo mala dhahayo saana wax qaldan hal erayna lama dhahaayo oo waxaasaa qaldan si loo saxo ama lagala niqaasho mana suganayaan macnaha dhib ma laha waa ogolnahay waa midda aaba rabnay in bulshada dareenkeeda ayada ee qaadato annagoona ku kicin su-aasha ay isweydiiyaan u geeya fariimaha fasir diin hadday rabaanna sida loo fasiray ayakaa soo raadsi doono ama raadsadeen waa loo fasiraa dhibna mau aragno ku soo dhawaado titorow jaanisna hadda waa la siiyo ha la wada hadlo nin kasta intoo qabo kii su-aal soo qoran kara ha soo qorto meeshan ayadoo caaytamaayo isku dayaya inay meel inaa ku neefsatiin aa laydin sameeyo titorka daawada waxaa kamid a inuu qofka waxa dhihi kara dhaho ya waa loo dulqaadan karaa dad ayronkooda buuxo gabdheen wiilasheeda meeshaan joogo titor waa maasanta macnaha waaye aragnimada walaashay iskoolaadka waxaa waaye sistemyadan haddaana keena ku aamin qabin sistemyadan waa dad la kontroolo oo akaademi ah oo qofba qofka ka dambeeyo xilka laga qaado markuu qalad ka galo yaanan ilaah dadka ma dulmeeya yaan ummadda dulmin iskoolaadka meelaha la joogo qalad waa ka dhacaa ma la diidano laakiin waa dad kontroolan waa dad laga dacwo karo